halkani waanu xurka wararka waxa ku soo dhawaataan warwar bixin dhacdooyin halkan ku falanqeyn doono ayaba daba doontaan barnaamij wareedkan aan idin kugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu aan wareeg raalli ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan ugu xiranow waxa ka mid noqon doona madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo wuxuu guuramay ganacsatada iyo dadka ku dhaqan imaaraadka carabta wuxuu kashifay oo dhexmaray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi imaaraadka carabta waa maxay amarka uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi warbixin ayaan idiin kugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa halkan ayaba kala daaba doontaan waxaan idiin kaga mid noqon doonaa idiin kugu baahin doonaa wixii farmaajo laga diiday ma laga aqbali doonaa isla madaxweynaha iminka xasan sheekh iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu lagu raalli ka noqdo qodobada ayaa daawad doontaan iyo kuwo kale soo dhawaada halkan waanu xurka wararka ku biiro ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada ku xiran saaxiibayaal daawadayaal fadlan haddii aad ku cusubtaa ku biiro ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno aynu ku bilowno haddaba xasan sheekh maxamuud oo wuxuu guuramay jaaliyadda imaaraadka carabta ee soomaalida ku sugan halkaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isu taga imaaraadka carabta isagoo la wadaagay dadaalka ay dowladda soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka imaaraadka carabta taasi oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan madaxweynuhu ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed uga xog waramay xaaladda guud ee dalka waxaana xusay in dowladda federaalka soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha horumarinta bangiyada maalgashiga dalka gaar ahaan dhinacyada beeraha xoolaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah kulanka aan la qaatay madaxweynaha waxyaabaha ugu horreeyey ee aan kala hadlay waxay ahaayeen fududeynta sharciyada dalku galka iyo guud ahaan isu socodka muwaadiniinta isla markii aan kala hadlay madaxweynaha imaaraadka waxa uu amray in safaaraddooda magaalada muqdisho ay dadka soomaaliyeed si toosa uga soo qaataan fiisaha sidoo kale dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga bangiyada iyo maalgashiga iyo sharciyada ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed waxay madaxweynaha jamhuuriyadda uga warbixiyeen xaaladda bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isu taga imaaraadka carabta iyaga oo sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sannadihii lasoo dhaafay inuu saameyn weyn oo dhaqaale uu ku yeeshay ganacsatada soomaaliyeed waxauna markaasi uga mahadceliyeen madaxweynaha mudnaanta uu siinayo hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya soomaaliya iyo imaaraadka carabta madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo inay markaasi iscaawiyaan isla markaana ay si wanaagsan kula noolaadaan shacabka iyo dowladdu aan walaalaha nahay ee imaaraadka carabta ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii baaqa ahaa ee uu jeediyey madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane xasan sheekh maxamuud si kasta oo xaaladdu noqoto jaaliyadda iyo ganacsatada ayaa waxay markaasi kulan la qaateen madaxweynaha iyo wafdigiisa iyaga oo sidoo kale hor dhigay caqabado iyo arrimo kale oo ku horgudbanaa kuwaasi uu madaxweynuhu u ballanqaaday inuu ka xaalmarin doono ama uu sida ugu dhaqsi ah badan hordhigi doono imaaraadka carabta soomaali badan ayaa ka ganacsata dalkaasi isu taga imaaraadka carabta iyada oo lacagaha ugu badan ee imaaraadka carabta uu markaasi yahay kuwa soomaaliya kaga soo xarooda xagga ganacsiga marka loo eego iyadoo kol sii horreysay barnaamijyadeenna aan idinkugu baahinay xogo ku gadaaman dhacdaha iyo sida ay markaasi u socdaan xagga ganacsiga soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka si kasta oo xaaladdu noqoto Soomaaliya ayaa markaasi lacaga badan uga baxdaa ka soo iibsashada waxyaabaha dibadda markaasi yaala
iyadoo ugu badan tahay waxyaabaha ay soo qaadato korontada ama qalabka korontada oo 143 milyan iyo 35 kun oo dollar ka Mareykanka ay ku soo qaataan. Sidoo kale noocyada xoolaha sida markaasi waa nacfiga xoolaha sida ukunta, malabka iyo caanaha ayaa kaga baxda 69 milyan iyo 65 kun oo dollar ka Mareykanka. Sidoo kale gawaarida 64 milyan iyo 90 iyo 3 kun oo dollar ka Mareykanka ayaa kaga baxda. Qudaarta, saliidda iyo dufanka kale yana waxa kaga baxda 37 milyan 14 kun oo dollar ka Mareykanka. Dhagaxyada qaaliga ah iyo biraha oo yana ah 32 milyan iyo 14 kun oo dollar ka Mareykanka. Bacda iyo caagadana 32 milyan iyo 47 kun oo dollar ka Mareykanka ayaa markaasi Soomaali ah waxyaabaha ugu muhiimsan ay soo qaataan. Si kasta oo xaaladu noqoto, Soomaaliya ayaa waxyaabaha ay dhoofiso waxa ugu waaweyn oo markaasi ka mid ah sida aadkaana loo sheego wadamada badeecooyinka u dhoofiya Imaaraadka ayaana ka mid tahay. Wadaart waxyaabaha ku baxa Soomaaliya badeecadaha ay geysay Imaaraadka Carabta cadadeedu ayaa ah 111 milyan oo ah dahab qiimihiisu oo Soomaaliya dalkaasi gaarsiiso. Waxaa la yaab leh waa inuu jiro dahab Soomaaliya laga qodo oo dibadda loo dhoofiyo, sida uu kal hore caddeymo ku bandhigay Barfasoor Yaxay Sheekh Caamir oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Bishii May sanadkan ayuu bartiisa Facebook ku sheegay inuu u kurgalay ganacsi dahabkaasi la xidhiidha oo Soomaaliya si xoog leh uga socda. Wuxuu bartiisa ku qoray dahabkii laga dhoofiyo Soomaaliya 2020-2021 badankiis waxaa loo dhoofiyaa Dubai, Ruushka iyo Shiinaha. Hadda si xuuli ah ayuu uga socdaa dalka qodida dahabka. Waxaa dalka ku soo badanaya xafiisas lacag la'aan ah kugu baaraya dhagax kasta oo aad ula timaado, kadibna kaala heshiinaya qiimaha. Waxaa ku xiga xoolaha nool sida ariga oo isugu jira idaha iyo riyaha oo iyana qiimahoodu uu gaaro 35 milyan oo dollar. Xajiga sida luubaanta, malmalka iyo wax soo saarka kale ee dhirta ayaa iyana ka mid ah badeecooyinka ay Soomaaliya u dhoofiso Imaaraadka Carabta, waxaana ka soo xarooda lacag gaaraysa 25 milyan iyo 8 markaasi 100 kun oo dollar ka Mareykanka. Si kasta oo xaaladu noqoto, Soomaaliya haddaba waxay markaasi oo calaaqaad kala dhexeeya dalka ugu badan ay wax dhaafsadaan uu yahay isutag Imaaraadka Carabta. 146 milyan oo dollar ka Mareykanka ganacsi ayaa ka dhexeeya, halka Sacuudiga uu ku soo xigo uu yahay 39 milyan, Jabaan 16 milyan, Bulgaariyana 11 milyan, Shiinahana 7 milyan. Intaas waxay ahayd faahfaahino iyo xogaa aanu ku falanqeynaynay dhacdooyinka la xiriira Soomaaliya iyo ganacsiyada markaasi dhex yaalla wadamadaasi. Waxaanu boqoli doonaa isla barnaamijyadeena kale iyo waxyaabaha kale ku gadaaman. Xaasan Sheekh ma laga yeeli doonaa wixii farmaajo laga diiday aan fiirin doonaa. Soomaaliya waxaa laga doodayaa fasaxidda qaadka ka yimaada waddanka Kenya, Nairobi, waxaana qaarku u saaran tahay inay dib u hesho suuqeedii qaadka ee Soomaaliya. Malaayiin doolar ayaa ganacsatada qaadka ee Kenya markaasi khasaareen tan iyo markii madaxweyne farmaajo diiday. Dad ganacsi oo hal dhinac markaas oo u xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya oo ahaa u dhoofinta magaalada Muqdisho. Waraanta bisha soo aadan ee Juulaay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waxaa la filayaa inay saxiixdaan heshiis laba dhinac ah oo dib loogu fasaxaya qaadka, looguna lifaaqi doono qodobo kale. Dowladda Kenya dhowr jeer ayay diiday inay Soomaaliya wax muuqdahay uga bedelato suuqa qaadka. Hoggaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa koox siyaasiin ah oo macaash doon ah waxay ku cadaadinayaan inuu heshiiskan degdeg u dhaco. Walaac ugu weyn ee dib u fasaxidda qaadka ka yimaada Kenya waa in madaxweyne Xaasan Sheekh iyo saaxiibadii u xusulduubayaan in dad gaar ah oo xukuumaddii hore madax iyo wasiirre ka ahaa in loo soo xiro suuqa qaadka. Xubnaha sigaar waxaa la sheegay ama la sheegayaa inay horey markaasi uga galeen ballan ay Kenya gaar uga maamuusayso haddii ay soo dhiciyaan fasaxa qaadka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Sheekh Aadan Madobe ayaa la sheegay inuu durba markaasi gadood ka muujiyey qorshaha dad gaar ah ay la rabaan in lagu xiro ganacsiga qaadka Kenya oo markii hore ahaa mashruuc ay dad shacab ka faa'iideysan jireen. Guuxa arrintan ayaa dhex yaalla siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan waxaa aad u hadalhaayo xildhibaanada Golaha Shacabka tan iyo markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ganacsigii qaadka Itoobiya
سيي داد سياسينا وحاد نعيادا كله مركز سيكر سياسينتا باعسان ايا قاد كادنكا كينيا كيما دا سبب اللو ايغاينا يو اغانع سيغا قاد كا وايندا غالب بدن وحاتو يلا قاسب يو قدوميا قولا شعب كا سوماليا وحوشاقا اندوان انا لاقبالي دونين هرقلين تيشيس ان لسومارينين بارلمان كا سوماليا تاسو قاسب كادنكا يسين شيس كا كينيا لو درو بارلمان كا هذا الكادن مدوبة وفرين وين او ديدمق عن بارسان تهي تاسو كادنكا انا لاغو قناع سنين سيدا ايدادك قار او قفكر ايان انا او قاتان مشروع عقادك كينيا اي ليهين فلنقياشو حكومة دي ماندون توحا هورتالا حساب كوساب سنكا بدبادين تا شعب كا سياسيين تا مدحوينا كواري ريسان كوا سو كنتو فحيدان ايا بوب كا مشاريع لوغو تلقالي انا شعب كوا دجيرو قفا ايديستان مدحوين حاس شيق محمود او مدحليد كي هرو لوغو ايدين ايو انو دل كلاكول مي مسوقي اوغو بدنا ابت ايا مركا لوايه سعصوب كود دافوري كرا هشيس من نفذي حادا لي كرا من لوغو فايدي كرو ومانا بدنا انو حاس شخص معاد بدن كا قادي دورو هاد ديو شخصيات غاره او يسوغو دارو مركا سيكو غبا او كوا بال مريو قندراس كا قاد كي كينيا وحونا دك دك او ادي دونا اما او قادي دونا نبيه فرماجا لغا دي دي اكال هوري قدوميا قولا شعب كي بارلما كا سوماليا شقادن مذوبي وعلى امي سيها انو سمعاد بدن اكا نحلي دونو هاد ديو كوري مادو ان داد غاره لو افدو بدن تقود داد بدن وحي قبان ان كوحدا مشروعا ووالا نيسا ان اي مدحويناها سمعاد دارا دك دقاهي او سوهوي كران دك دقا غارنتن وحايشو كوادا هيا قودان شعب كا سوماليات هو اسو رادين ايا ان سو قصيدي هورا نقضو وميد فران دمان غنع ستادا ايو كينيا ديبو فسعيد اللوغات بدشو وح دن تقود لحريرا هل كنوان نحر كينا با دين ساحي بيال